السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام يا ولا الله ملك سو أجوكتان أو channel كوحرن Mastering Power within channel لما أنتي نوحيد الله ولا الله كوحرن page كفر سمال speakers community أذن كانوا حيد الله thank you so much إن أد معرفة page كان أكفى إيدين and YouTube at the same time channel كان أيانتنا سوقليو topic يكل الدول topic أيانتنا حوق عن سارنا و topic narcissist قفكة إيو معرفة ذاتك difficult سيد اللولد الجرايو إن شاء الله وسيس عندنا أنا راعي تحقلنا ولا لها إيميل ذي يوصل دري كو واتساب يوصل قري topic ذا interest كويهن أهدنا at the same time عن سمينا topic ما عرفت إدتك وذا لبعتك وذا هيوسي عن ما عرفت إدت بنوب فايدان. Okay now ما أنت مركو حنكوا حياة كوية طبعا قضب أو أحسد أد أولد للجرين لحيد أما أد أولو وجه لحيد دتك narcissist. Before I know سيجلين وحروا وحيرو overview quickly na ugatid. Number one, this channel ما أهن diagnostic channel ما أهن معرفتي أما male assessment لسه قاعد و channel and إذا كله وذاقيو معرفتي سيدي as description أهن. Again, narcissist و personality disorder وأدوات معرفتي وحنون وجرو dadka qabana isma oga mana qirsana waayo waa wax insecurity gudahooda ku jira laakiin yaa ku dhibaataysan dadka la nool dadka la dhaqma dadka la shaqeeya dadka bas la fuula meel yaani dadka la jaan qaada ayaa ku dhiban marka dadkaas ay noqon karaan qaar waxay noqon karaan waalid qaar waxay noqon karaan waa imaarad xaas maaragtay qaar waxay noqon karaan walaal habaryar abti eedo dad yaani waxay noqon karaan asxaab ay noqon karaan but at the same time like that's why aan rabo inaan 11 qodob kula wadaago oo aan maaragtay ku siiyo waayo way adag tahay sometimes sidaad uga dhex bixi leed waayo waa dad aad jeceshahay walaalaha ah kula nool xaaskaaga odaygaaga habaryarta eedada abtiga ayay noqon karaan saaxiibka ayuu noqon karaa asaaseedna ma aha dad is og in dhibaatada ma aragtay ama dabeecadaas personality disorderskaas ay qabaan oo narcissism ah ismay oga marka maadaama is ogeen marka is ogaadaan ay qirsaneen yaa loo baahan inuu naftiisa difaacdo waa adiga yaa loo baahan inuu maaragtay way uu kula dhilgaray inuu sameeyo waa adiga again insha Allah next week waxaan ka hadli doonaa anigoo soo gelin doona dhanka waalidka waayo waalidka waa muhiim waana xaq ayuu kugu leeyahay inaad maaragtay u dulqaadatid inaad fahantid markay dhibaatooyinkaas hayaan and I know dad badan inay fahmaan like at the same time markuu sii bato waalidkan uusan is ogeyn uu sii danqniyo maaragtay ilmaha ama uu sii daqniyo uu ku danqniyo dabeecadaas uu wato uusan is ogeyn inay jiro tahay waalidkana uusan qirnayn taana marka waxaa dhacayso insha Allah waxaa idinka siin doonaa wax u gaar ah sida loo maaragtay looga badbaado oo waliba diin ku salaysan waayo in badan ayaa waxay jirtaa in maaragtay waalidka xaq uu kugu leeyahay diintan islaamka noo bayaanisay rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo xadiis badan uga hadlay marka ma isku barbar dhigi karno waxa hadda ayna siinayo 11 things kan ayna siinayo waa something ku gaar ah asxaabta dad maaragtay ama relationship isla leh ama maaragtay dad qoys isqaba taas ayaan ka hadlay laakiin midda waalidka gaarka u ah waa mid xaq waalidka uu leeyahay oo aan kaga soo barnaamij aan ka soo jeedin doono hadduu ilaahay idmo qaabka ula dhiil garan lahayd naftaadana ku badbaadsan lahayd oo xagga diintan aadan ka gelin xagga kalena oo waalidkaaga xaq aadan maaragtay cross u sameynin okay so waad ila joogtaa soo ma ahan now waxaan filayaa inaad ila joogtid marka 11 kaas qodob ka faa'iideyso lana share garay walaalaha is leedahay uu anfici doonaa waayo aniga ahaan safiyo Facebook aan ku sameyn jiray to be honest for Somali speakers community laakiin waxa badatay dadkii ugu yiraahdeen inay isticmaalaan Facebook way yar tahay dad waxa jiro aanan isticmaalin Facebook oo isticmaala YouTube so that's why aan rabo inaan ugu faa'iideeyo dadkaas uga maaragtay uga faa'iideystaan otherwise waxa ii fudud Facebook inaan live soo galo quickly ka baxo laakiin this is waxaan u sameynayaa dadka aan awoodin oo Facebook aanan maaragtay soo geli karin oo YouTube ka dhageysta casharo okay sidee marka looga hortagaa now number 1 maadaama aan soo sheegay dadkaas inay is ogaan insecurity ay yihiin ay maaragtay is fahmeynin waxaan ka rabaa inaad fahantid soo number 1 qodobka ugu horeeyo inaad ku qanacdid inaad la dhiil gareynaysid ama in aad la dhiil gareynaysid qof qaba dabeecadaas naftaada horta ku qanac accept ku samee so you have to accept yourself you are dealing with maaragtay qof difficult ah qof dhib badan marka idin leeyahay waa qof aan is ogeyn oo aan raadsan maaragtay caawin oo galeenna inuu caawin raadsado laakiin qofkan waxa ku kalifay inaysan ahayn dhib uu adigu kugu danlay inuu kugu sameeyo laakiin ay tahay personality dis oo yani wax oo maaragtay psychological oo asaga gudihiisa ku jiro oo laakiin u baahan therapy u baahan qof inuu maaragtay caawiyo
inta badanna to be honest ma ay ogola in la caawiyo. So first inaad marka acceptance inaad samaysid, inaad naftaada ku qancisid inaad la dhiilgaraynaysid qof maaragtay xanuunka narcissism qabo oo aad maaragtay wax ku darsatay la dhaqmaysid inaad naftaada ku qanacdid. Number 2 ayadana waxaa ogaataa maaragtay in aysan noqonin inaysan maaragtay aad negotiable la samayn karin wax maaragtay wax sax ah iyo waxa aan sax ahayn. Why negotiable ama waxaad maaragtay and know what is negotiable and what is not. Waxaan ka wadaa ogo waxa aad la negotiable ama aad kala hadli kartid ama kala macaamili kartid iyo waxaadan kala macaamili karin. waayo waxaan u leeyahay waxa kala macaamili kartid waa waxyaalahaas waxaadan kala macaamili karin negotiable la samayn karin oo ah يعني قفك مركو empathy leeyahay ama uu leeyahay maaragtay damqasho uu leeyahay waayo qofka narcissist waxa kamid calaamadahooda oo highly ah inaysan damqasho lahayn. So example oo kale adigan aad ka sugaysid inuu qofkan kuu daqnado oo dhahdid qaladkaas ay gashay waayo ma qirtaan inay wax qirtaan ma ogola. So adoo og inaysan wax qirtaan aysan ogoleen so naftaada ay ogow waqtiga ay wax qiran karaan iyo waqtiga ay qiran karin. There's a times adig in la ego inaadan soo hor istaagin inay wax qirtaan laakiin because waxaad u sameynaysaa naftaada ayaa badbaadinaysaa. Number 3 waxaa raadsataa find therapy, someone professional. haddii aad ku dhex jirtid arrinkaas waayo waxaan u leeyahay strongly wuxuu kusoo gaarsiinayaan dhibaato badan xagga maaragtay psychological xagga self esteem kaaga self confident shaki يعني wuxuu kugu abuurayaan adigin markii dambe nafsadaada emotion kaaga markasta expression inaad ku samaysid waa emotion kaaga markastaba activate aad ku samaysid xanaaqo kale frustration markii dambe يعني waxan waa abuse actually. So dhibkas qofkan kugu sameynayo ma ahan qof uu kugu talagal oo adiga kula kasaayo but this is the way they are. ina accept ku dhahdid that's one ugu hor bilaabay inaad marka hore qaadatid oo ku qanacdid marka labaadna ogo waxa aad kala hor istaagi kartid waxaadan kula hor istaagi karin. And therapy raaso qof aad la hadashid professional ah qof soo maray dhibkaas qof ka badbaaday ha raadsanin qof kugu sii dara dab kugu sii shida ama qof yani ama kugu caayo oo ku dhaw wow dhibkaas ku jirta abusive ku jirta ha raadsanin qof waxa raasta professional ah professional advice ku siiya professional steps by step ku siiya qaabka adigana naftaada maaragtay ugu caawin lahayd qofkaasna aad maaragtay at the same time naftaada uga badbaadsan lahayd. Number 4 waxaad sameysaa ilaalo gaara u lahow marka ay rabaan because of waxaan ka hadlaynaa maadaama ay waxa kamid ahaa narcissist qaabka aan kasoo hadlayay markay gaslighting kugu sameeyaan gaslighting waxa waaye markay dab kugu shidaayaan oo adiga ay toosh kugu soo ifinayaan adigoona yani waalaneen oo ku dhahaan oo kale waa waalan tahay ama inay ayagii ma aragtay guriga let's say inay leerka dhexda ka shidaan adigana aad tiraahdo oo leerka hadda wuu shidnaa ay ku dhahaan no ma shidneen adiga waalan waa soo waalan rabtaa waxba istustay waxba isdhaxdaa yani ayaanta waxba kaasay. So gaslighting markay kugu shidayaan oo kale wayna you have to pay attention markay kugu shidayaan waa inaad ogaatid waayo ogaashaas aad ogaanaysid waxay kaa badbaadinaysaa in dhibaatadaas ay dhib adig kugu keenin oo aadan hadhowda niyadaada ka aaminin inaad soo waalan rabtid ama inuu adiga dhib kugu soo socdo. So taas insha Allah waa muhiim inaad ogaatid markay gaslight kugu sameyn rabaan ama markay dab kugu shidi rabaan oo adigoona ma aragtay oo naftaadii degan oo xasiloon ay kaa dhigi rabaan inaad soo waalan rabtid. Number 5 study them baro study them waxaan ka wadaa more information oo ayaga ah qofka childhoodkiisa oo kale adigoo yani u kuura galaayo waayo this is the qodobkan waxaan u dhahayo qofkan waxbaad ku darsatay nolol baa ku darsatay family aad tihiin isku dhiigaad tihiin isku blood yani waxaan ka wadaa siblings dadka walaalaho kale waxaad tihiin cousins waxaad tihiin waxaad dhici karta inaad friends tihiin intaasoo dhan marka qofkii ma kala go-aysiin. So marka waxaa sameysaa information badan yaraantoodii temperament may ahaayeen yani dabeecadooda sidee ahayd soo baro because adiga ku caawinaysaa in aad qofkaas acceptance ku qaadatid oo qofkaas naftaada aad ku qancisid. Why gather the information waxaa barataa learn how to detach your emotion. taasna waxaan ka wadaa waxaad barataa qaabka adiga emotionkaaga waayo marka ay dadkan waxa waaye dad maanta dhan consistent waayo wixii ay gudaha ka dareemayeen ayay rabaan in adiga kugu dhibaan for example oo kale ama ay ku raadsadaan inay high ay ku noqdaan. So marka ay kugu sameeyaan emotionkaas oo kale aad ka xanaaqaysid you have to detach emotionkina gadaal iska dhigtid oo aad la dhiilgaraysid waxa markaas aad soo imaateen taano insha Allah waa ila fahanteen. qodobka lixaad waa inaad fahantid understand the tactic of abuse.
again abuse markaan dhahayo abuse waxaa noqon karo maxaa la dhahaa verbal waxa qofka hadal uu kugu dhaho belittling kugu sameeyo hadal adiga ku liida hadal adiga ku bahdilo waa abuse gacan lagu qaado waa abuse yani dharbaax lagu dhufto waxaas dhan waa abuse laakiin waxa also abuse ah qofka hadal aadan dhihin dusha ka saaro waxa qofka xataa noqon kara in uu hadal adiga naftaada self esteem kaaga dib u dhigo inuu kugu dhaho hadal caayo kugu dhaho language aan habboonayn oo kugu dhaho waayo qofka muslimka waa inuu carabkiisa controlo erey waxaa dhici karta inuu hadal qaldan oo adiga dhib ku gaarsiiyo hadhow maskaxdaada dhaawac gaarsiiyo so ereyadaas inaa ogaatid waaye anigoo aan ka bixin doono insha allah waxaan soo qaatay research aan ka sameeyey this guy waxaa la dhahaa Leonard Walker 1979 research uu yani sameeyey uu ka hadlayo 4 circle of abuse taasa insha allah idinla share garayn doona 4 nooc oo abuse ay yani sameeyaan dadka narcissist ah 4 nooc you have to understand tactics yani markay ku soo abaarayaan waayo this is a dagaal camal dad yani aan is ogeyn oo adiga dagaal kugula jiro yani way ku jecel yihiin family isla tihiin they don't want to break you wax walba laakiin still waxay wataan wax adiga aadan caafimaad ku ahayn oo ku dili kara beri isbitaal ku gelin kara so inay ogaatid tactics aad naftaada ku badbaadisid otherwise dadka awoodo inay ka baxaan the first advice waxa ah therapy inay raadsadaan haddaysan qofkaas la sii dhaqmi karin inay ka baxaan again this is wuxuu quseeyaa dadka aan waalidka ahayn waxaan ka hadlayaa dadka kale waayo wax walba waxay leeyihiin xaq waxaa jiro waxyaalo xaq ah oo aanan maaragtay lagu kala tuuri karin oo qof walba wax walba uu kugu sameeyo so again aanu dib u soo laaban doono 4 circle the fourth circle of abuse idin la share garan doona your own research na sameey si aad more explore si sameeysid aad u fahantiin number 1 waxa waaye markii maaragtay waqtiyada 4 circle waxa laga wadaa 4 tactic isticmaalan 4 nooc dadka narcissist ay dadka ku dhibaan 4 nooc waxa kamid ah markay ayaga dareemaan maaragtay threatened in dhibaato la gaarsiiyo when they feel threatened kaas wuxuu uga imaan karaa in wax loo diiday wuxuu uga imaan karaa xagga shaqada wuxuu uga imaan karaa inay dareemaan maaragtay ceeb ama embarrassment dadka hortooda waxay kaga imaan kartaa inay dareemeen maseer qof kale oo maaragtay oo darajadiisii kor u sii qaada ama successful noqda noloshiisa ayay ka qaadi karaan so circle abuse waxa number 1 waa markay when they feel threatened so ila socotaan fila insha allah ana hope inaad nood qoranaysid oo dib saa ugu laabatid hadhowda oo faantid again and number 2 and according to the 4 circle oo ay kamid yihiin waxa kamid ah abuse others ama dadka kale inay dhibaateeyaan and waayo guriga markay imaadaan oo dad banaanka ah ay soo dhibaateeyaan oo kale ayagoo karaayo sida digsi karaayo oo kale ku imaanayaan ama dad kale ay soo dhibaateeyeen dhibaatadii ama wixii ay dareemeen adiga guriga kula imaadaan taasna badanaa waxay dhacdaa meelaha maaragtay politicianko kale meelaha dadka isugu yimaadaan waxa laga yaabaa qofkan qabiil hebel la istaabtay la iscaayay ama hadal la isku dhahay ama politicianko kale this left wing right wing raacsanay kan ayagoo boil ah oo gubanaya guriga kugu soo laabtay markay guriga kugu soo laabteena then markaas ay abuse others dhibka ku sameeyeen adigana kula yimaada waxa kale oo maaragtay ninkaas uu sheegay qodobka 3aad markay they become victim those are tactics kooda kamid tahay markay ayaga noqdaan dad victim ah waayo markay dadka banaanka ay la soo macaamilaan oo wax si ka soo noqdo ama they become the victim ina ayaga maaragtay soo malayaan in la dhibo waayo dadka qofka narcissist maadaama uu dadka u daqnanin u dareemin waxa dhacda inta badan in uu subhanallah inuu asaga maaragtay uu yiraahdo meeshuu dadka damqan lahaa inuu dadka wax gaarsiiyo inuu dadka dhibay asaga wuxuu isku haystaa in la dhibay uu maaragtay uu victim yahay so that's when they become victim again labada nooc way noqon kartaa in ayaga dhibaato banaanka soo gaartay ama hadal si ay u rabin u dhacay and either these two qodob badanaa waxay qusaysaa dadka banaanka and iyo 4 markay they feels empowered markay ay maaragtay markaas ugu daran subhanallah when they feel empowered like markay dareemaan inay empowered yihiin and maxaa la dhahaa isma oga way kugu tumanayaan maroodiga qofka hoostiisa maray ma oga marka uu biyo ka dhargo subhanallah anigana ma kula mathalaya qof maaragtay ibn aadana laakiin waxaan ka wadaa mentalityga ay wataan inay xoog isgeliyaan oo yani it's not xoog physical yani waxaan ka wadaa wixii ay rabeen oo badanaan waxay empowered ku dareemaan markii ayaga high isla yihiin oo ayaga la qadariyo kor loo qaado then markaas waxay ku tumanayaan qofka kale feelingkiisa iyo maaragtay emotionkiisa waayo ma u qirsana mana damqadaan anigoo dib ugu soo noqonaya qodobkii aan watay qodobkii 6aad hadaa sheegay qodobka 7aad oo kaga badbaadi kartid waxa kamid ah
boundaries waxaa waaye xad yeelo xadkaasoo ah waa in aad joojisid in aad ayaga blaming ku samaysid wax ay kugu sameeyeen farta ugu fiiqdid oo aad dhahdid waxaasaa igu samaysay you need to apologize me inaad raali gelisid waa iska ilow waayo qofku markuu ku raali gelina waa qofku inuu danqasho leeyahay qofka narcissista damqasho marka ma uu laha adigana waxaa noqonaysaa that circle ku wareegsanaysaa kuma fiicna so boundarygaas samey stop blaming also waxaa samaysaa inaa ogaatid maadaama aysan ku raaligelin karin waa inaa adiga naftaada dib ugu noqotid oo aadan raaligelin ka raadsanin oo aad adiga israaligelisid adiga isku qanacdid taana waxaa samayn kartaa qodobka 8aad oo ah in aad find good in them wax wanaagsan ka fiiri waayo qof maanta ma xumaan karo qof maanta 24/7 bad ma noqon karo waxaa jira quality elayn okay haddii aad ka weysid quality waayo inta badan maadaama qofka empathy uu lahaynba waxaa dhici karto waxaa la rabaa inaad fiirisid waxyaalo kale even haddaa ka weysid xataa adiga inaad ku fasiratid oo aad ugu fasiranaysid in wax wanaagsan ay sameeyeen waxa wanaagsan waxaa ka mid ahoo kale inaad tiraahdid adiga naftaada ku bedelatid ilaa let's say inay guriga markay imaadeen ay ku salaamin yacni indhaha ay kaa fiirinin ama waxaas inaad adiga ku bedelatid inay ku jecel yihiin inay dad wanaagsan yihiin maintain that positive si adiga naftaada because waxaa u samaynaysaa inaad adiga naftaada ku badbaadisid so thatna waa qodob muhiim ah qodobka 9aad recognize they need help ogow waana muhiim qodobkan 9aad subxaanallah waxaa ogaataa in ay u baahan yihiin in la caawiyo inay u baahan yihiin in la caawiyo ay ayaga dhiban yihiin kaa diiqadsan yihiin kaa dhib badan yihiin waayo dhibkan ay ku dhibayaan is not something blush fiican ay ku helayaan waayo ma ay ku sii dhibaan moo ay sii dib ay sii noqdaan waayo gudihii wuunkii ku jira xanuunkii gudihii ayay ka cararayaan xanuunka gudahana wuu sii badanaya hadhowda qofka halis wuxuu ku yahay mental health that's why maaragtay qaar research psychologist qaar ay ku dhahaan waa qofka waa inuu maaragtay raadsado uu qirto uu raadsado in la siiyo therapy in la caawiyo oo psychologist u tago oo maaragtay la caawiyo laakiin ay yar tahay dadka soo doonto waayo still way madax adigyiin ma ogola in la caawiyo qodobka 10aad forgive yourself naftaada ka cafi dhibka ay kuu geysteen naftaada ka cafi waxa aad ka dareentay waayo cafintaas naftaada cafinaysid ayada ayaa healing samaynaysa oo caafimaad helaysa adiga haddaa cafisid dhibka ay naftaada martay waxaa kaloo samaysaa 11 rebuild your self esteem kaaga kor u qaad waayo dib u dhis waxaan u leeyahay dib u dhis inta ay ku dhibayaan dadkaas aad la nooshahay waxay ay ku hayaan markasta burus u haystaan in ay self esteem kaaga hoos u dhigaan so maadaama self esteem kaaga hoos u dhigmaayo adigana qofkan aadan ka maarin inaa isla noolaataan danta kugu kaliftay every day waxaa samaysaa you have to rebuild your maaragta self esteem anigoo inta ay kusoo gabagabayn doono insha allah videogan haddii uu ku taabtay haddii aad dareentay ama haddii uu maaragta u fahantay inuu ku anfici doono insha allah comment ku reeb waxaana ii soo diri kartaa email waxaad ku reebi kartaa commentiga whatsappkaygana insha allah descriptionka lambarka meeshan kusoo qori doona again waxaa idin leeyahay la wadaag dad kaloo ah ka faa'iidaysto oo channelka maaragtay ayagana ka qaato si ay markasta u samaystaan una recommend garay inay subscribe dhahaan waayo hadhowdii easy ayay u noqonaysaa in uu maaragtay video cusub kasta markaan soo geliyo si easily quickly u arkaan waana mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu